dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay maxaan ku yiraahdaa xaaba laga dhigtay oo la shiday dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsana dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin kuwa badanna badda inay cuntay kuwa badan inay u haajireen wadamo shisheeye oo fog oo caruurtoodii af Soomaaliyeed ku hadlin hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbedelayo 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahl dagaal sokeeye intiina halkan fadhida 90% waxaan isleeyahay sidii la sheegay waxaa dhalateen 90koodii wixii ka dambeeyey macnaha 90koodii wixii ka dambeeyey ilama aha qof halkan fadhiya inuu dugsi hoose ka baxay dugsi dhexe ka baxay dugsi sare ka baxay saas maaha imisa ka baxay dugsi sare halkan fadhida waa hal qof dugsi sare marka macnaheedu waxay tahay dugsi dhexena kamaydan bixin dugsi hoosena kamaydan bixin marka mustaqbalka caruurtiina say ahaanayeen marka ma sidaan yaa rabtaan marka ilaa hadda idinka waxa weeye xirfadna ma lihidin aqoontii madaniga ahaana fursadeedii maydin helin oo waxa ku mashquulsanaydeen in la islaayo macnaha marka la islaayo oo dadku colaad ay ka dhaxayso nolol ma jirto dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado somaa yaa la noolaanaysaa marka ma keligaa noolaanaya waxaa u baahan tahay deris waxaa u baahan tahay degaan waxaa u baahan tahay degmo waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay nin ganacsi keena nin beer fasha nin arday ah nin macallin ah nin sheekh ah marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeyo jiro macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato marka haddaad dhimanayso kulli waa la dhimanayaaye adduunkan inaan waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreyso ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye waqti aan dhammaanayninna adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba macnaheedu waxa weye adduunkan waxba kuma lihidin aakhirana waxba kuma lihidin marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan adduunkana si fiican ugu noolaataan aakhirana ay janno iyo raaxo iyo idinkaga dambayso macnaheedu waxay tahay go'aankaa qaadateen inaad hubka dhigtaan go'aankaa qaadateen in dib u heshisiin la galo waxa ugu fiican aad samayn lahaydeen wey maxaa yeele waxaa oggolaatay inaad noolaato noloshu marka geeridu maray fiican tahay noloshu waxay fiican tahay marka ummad waalaah aad la nooshahay dawlad aad haysato caqiido fiican aad leedahay xumaanta iyo samaantana aad kala taqaano aad ka fakarayso berri maanta ma aha berri bish soo socota sanadka soo socda aad ka fakarayso mustaqbalka caruurtaada iyo mustaqbalkaaga maaha inaad ka fakarayso goormaad dhimanaysaa goormaa nin waalkaa ku dil doonaa goormaad qof dil doontaa kuu soo socda ma aha geeridu waxay fiican tahay markii aad la dagaalayso qoladan shabaabka ah oo aan idin oggolayn nolol iyagu nolol idinma oggola laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa fakar inaad kala duwan tihiin fakar hal ah inaad kala duwan tihiin laakiin in badanna aad isku raacsan tihiin laakiin noloshaada cadaawad kuma aha shabaab noloshiina cadow ku yihiin diintiina cadow ku yihiin mustaqbalka caruurtiina cadow ku yihiin dawladnimadiina cadow ku yihiin waxa ugu muhiimsan waa sharafkiina cadow ku yihiin qofka marka waa inaad kala doorato ma waxaad rabtaa si gobonnimo leh oo sharaf badan oo qurxoon oo karaamo leh inaad ku noolaato mise waxaad rabtaa inaad ku noolaataan si gobonnimo xumo ah oo gunnimo ah
markay noqoto gudnimo marka inaad dhimato waa xaq waa xalaal weey maxaa yeelay adduunka bini aadan baa tahay waa sharfan tahay inaad si sharaf badan ku noolaatana xaq baa u leedahay haddaa taas weydo adduunka noloshiisu macna ma laha marka inaad ka doorataan taas dhimasho laakiin qof waalka ah inaad disho ama cadaawad aad u qaaddo imisaa ku dhimatay dadkii kooxyada ahaa madaxyo kooxyada ahaa waagaasi dagaalada ku jiray waxaan hubaa wiilashaas dhintay hal qof magacooda ma yaqaanaan soo ma fahmin waa shiteen laakiin waxaa tabaya hooyadiis iyo aabihiis waalihiis lama xasuusto ilmahaas idinka ha noqonina marka taas dowlad baad hesheen dowladdiina la shaqeeya dowladdiina difaacda si aad nolol fiican u heshaan nabadna u heshaan si taas loo gaaro waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye shabaabku wiilasheennii waay laakiin maskaxda iyo waxa ku dhex jira ummad kale yaa wadata ninkaasi shabaabka yarka ah wuxuu cadow la yahay aabbihiis hooyadiis walaalihiis iyo idinka marka wiilasheenni waa yihiin laakiin mana aha ilaa aan noo yimaadaan oo aan bedelno oo aan ka bedelno waxay aaminsan yihiin oo ah burburka iyo dhimashada iyo isqarxiska ilaa ay daayaan wiilashaasi waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeye ku shaqeeyaan oo aan ogolayn Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan meel nabad ah meel dadkeeda nolol fiican ku nool yihiin meel carruurtooda iskuul ay u aadaan meel loo soo dalxiis tago meel adduunka sharaf iyo karaamo ku leh macnaha qofka intaas kuu diida waxa weeye waa cadow saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas ilaa ay soo noqdaan oo khaladka ay aamineen iyo jahwareerka ku jiraan ee ka soo noqdaan waa dhammaatay dagaal qabiil waa dhammaaday dagaal qabiil wakhtigeedu waa dhammaaday anigu madaxdiina waa la hadlay waana waaniyey waana la hadlay waana waaniyey wayna aqbaleen waa ku mahadsan yihiin waxayna mudan yihiin abaalmarin iyo mudan yihiin idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa lidin qarameenaya idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno tababarkiisii meel saarno qalabku ku dagaalgalayo inaan u keenno ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan discibliin leh kala dambeyn leh wadaniyiin ah naftooda u hura dhiigooda u daadiya difaaca dalkooda iyo dadkooda balantaas ma kala qaadanay cadowgeena waa shabaab soo maaha idinku dad waalaatiin soo maaha xaaraan maqdaca idinka tahay inaad isdishaan soo maaha dhaar ilaahay ma ku marnay dhaar ma ku marnay qof Soomaaliyeed oo walaalkiina ah inaydan qori ku jeedinin aydan dhibaateen dhaar ma ku marteen waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo la idin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan waad ii sheegteen inaydan dugsi hoose dhamayn dugsi dhexe dhamayn dugsi sare dhamayn waxbarashadeedana waa idin siinaynaa waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan waxbarashadii ciidankana waa helaysaan mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol haddii ay dhacdo waxaa loo dhashaa in la dhinto haddii ay dhacdo qoftiisi inay gasho oo tiisii wakhtigiisu dhammaado dowladda iyo annaga ka mas-uula ubadkiisa iyo xaaskiisa in noloshoodii aysan waxba iska bedelin in carruurtiisii agoonta ahayd aan dhaqaalaysanno oo mustaqbal aan u samayno kii xanuunsada ama kii dhaawacma isagana sidaasoo kale mas-uuliyad gaara naga saaran sidaas darteed waxaa noo ballana
dalkaasi aan wada leenahay inaan wada difaacano aan ka difaacano cadow kasta oo soo hunguriyeeya shabaabku waabay waxba ma wahaba xaqiiqatan marka idin sheego waxba ma aha annaga ka xoog badan annaga ka tire badan annaga ka qalab fiican annaga ka wadaniyeysan annaga ka diin naqaana waa dad habawsan waa dad lunsan oo wareersan oo la jaha wareeriyey oo la marin habaabiyey xaqna kuma taagna kii dhintana naar yuu aaday kii noolna cadaab adduunyuu ku jira idinkana insha allah kii noolna nolol fiican inuu helo kii dhintana uu noqdo shuhada mujaahid inuu noqdo oo ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo dalkiisa isoo difaacaya dadkiisa isoo difaacaya caruurtiisa isoo difaacaya maxaa yeelay adiga ma aha ilaahay adiga adduunka waa ku keenay dadka soo socda weeye waxaan hadda u diyaarinayno wax wanaagsan inaysan ku dhicin wixii idinku dhacay inaysan ku dhicin caruurteena mustaqbalka ay yiraahdaan aabbayaasheen waa noo shaqeeyeen waa noo dhinteen nolosha aan haysanno hadda oo wanaagsan iyagaan ka dhaxalnay laakiin ma aha inaad ka dhaxashaan colaad iyo dhibaato iyo mustaqbal xumo ma aha inay caruurteena ka dhaxlaan alxamdulilah hadda waa isu timaadeen waa is gacan qaadeen soo maaha What